بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. سائلتي وحا اي لاهي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وحا اي سو لنا كسو جلسا سؤال شيخ حمدي وكجوابيه ساعتي واحد متأني نوعا ما خاصه هي وحا اي لاهي دان هي دمر يعني وحا نغير مالكتي علمي طلبك اما قابك ان قفك وادل بالها علمك iyada oo ay jirto mas'uuliyad reer dhan oo maareeyay dhinac laga maamulayo arurtii qaabkay marka hooyada guriga joogta ay wax u baran kartaa waqtiyada ay yaani qaabkeeda siday maareeyay ugu fududaan saarintaas sheekh Talha insha Allah alhamdulillah wa ba'd han aad ugu mahadcelinaya horta su'aalahan hada afarti su'aalood ee ugu horeeyay inay intaba ay cilmi iyo waxbarasho ay ku saabsan yihiin waliba cilmiga diiniga ah arrintaas himid weyn bay igelisay runtii farxad baan dareemayay su'aal walba su'aasha ka dambaysa xaggeen cilmi ka bilownaa sideen kitaabka ilaahay u xifdiyaa facebook waxba ka baran karaa iyo tii u dambeysay waa haddii aan dumar nahay oo ilmo korinayno sideen cilmiga xaggeen ka bilownaa science u baranaa culimada ayaa kasoo jawaabtay waxaan soo ku aruurinayaa haddii alle yiraahdo ma ogtahay horta in keliga aada aakharo aada rabbi hor istaagi doonto ma ogtahay waxa lagu weydiin doona inay tahay waxaad baratay ee ilaahay kugu waajibiyey ee aada ku camal fashay iyo waxaada ku camal falay inta haddaad yaqiinsato ilaahay tabaaraka watacaala samaawaadkan iyo dhulalkan iyo nolosha oo dhanba qaabu u sameeyey dadkii qaabka loo sameeyey baad ku jirtaa maalintu waa 14 saacadood adiga waxaa la doonayaa nin tuurla tabu u seexda asagaa yaqaan inay adduun iyo aakharo kuu kala soocan yihiin oo horta ra'samaalkaagu waa aakhare eh wixii aakhare aad ku gaari lahayd oo xalaal iyo xaaraam ah oo amar iyo waajiba horta inaad taqaano hal qodob oo keli ah ama laba qodob aan dhehe yaa naga maqan haddaa labadaa qodob helo waan gaarinaa waxaanu doonayno labadaa qodob midka kulad waa maxay inaan waqti bixinno qodobka labaad waa maxay inay waxaan dhab iyo jiddiyo iyo run iga tahay markay jiddiyo iyo dhab waxaan iga yahay waqtina aan bixiyo 15 daqiiqo oo maalin walba aan ka jaro waqtigayga ayaa waxay ku filan tahay inaan cilmi baran karo marka waqtigaagana bixi dhabna ha kaa noqoto inaad cilmi barato isagana tariqiila waqaala iyo waqti dhumayska dumarku ay isku dhex wareegaan iyo telefoonada ay maalin walba dhegta iska haystaan iska ilowmidaa inaad jiddiyo aad diyaar u noqoto dhab ay kaanu tahay iyo inaad waqti bixiso labadaas baad ku gaari kartaa inta kale culimmada jawaabtoodii ayaa ku filan meesha laga qaadanayo iyo sida loo qaadanayo iyo sida loo bilaabayo iyo sida loogu tukanayo culimmada laakiin labada qodob ayaa ku biiri wallahu aclam.